shir ay si wada jir ah uga qayb galeen beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaana looga hadlaya nabadeynta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyaheena Maryan Xuseen Jibriil ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa. Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo nabadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana shirkan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ka shaqeeya nabadda isla markaana dowladda Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha nabadeynta ayaa goobjoog ka ahaa iyo wasiiro ka socda maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna shirku ahaa mid diiradda lagu saarayay nabadeynta magaalada Gaalkacyo oo ay ka arrimiyaan laba maamul goboleed oo daris ah dhowr jeer oo horeyna ku dagaalameen. Cabdi Maxamed Sabriye oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya oo shirka furay ayaa marka hore u mahadceliyay dhammaan hay-adaha iyo mas-uuliyiinta ka socda maamul goboleedyada dalka ee ka soo qayb galay shirka nabadeynta ah ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dadaallo badan ku bixisay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Gaalkacyo. Into the agenda, I think the Gaalkacyo process has been attended to by the federal government, by Puntland and Galmudug states, federal states, by many well-wishing Somalis to plot the way for peace and reconciliation in Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo warbaahinta si gaar ah ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay shirka maanta ka furmay Muqdisho. Waxaa Ilaahay mahadiyay maanta inuu halkan nooga furmay shir ku saabsan in la dardar geliyo, la nooleeyo, lana najixiyo dib u heshiisiintii sanadkii hore ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo. Shirka waxaa ka soo qayb galay xubno dowladda federaalka oo ay asaas u tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda wasiirro ka socda maamul goboleedyada. Waxaa ka soo qayb galay hay-ado badan oo hay-adaha nabadda iyo deganaanshaha waddanka kaalmeeya. Qaarkoodna horay u shaqaynayeen, qaarkoodna waxay danaynayaan hadda inay qayb ku daraan hawsha socota. Dadkaas faraha badan oo ka soo qayb galay shirkan waxaan rajaynaynaa inay gabagabeeyaan. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa lagu gorfeyn doonaa arrimo badan oo ay quseeyaan nabadda Soomaaliya iyo sidii looga qayb qaadan lahaa in nabad ku wada noolaadaan dadka ku nool magaalada Gaalkacyo. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.